qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Soomaaliland ayaa qaadacay heshiiskii ay Soomaaliland la gashay shirkadda TP Weld iyo sidoo kale Itoobiya. Mar wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Dr. Sacad Cali Shire iyo mas-uuliyiin kale oo qayb ka ahaa heshiiskaasi ay hor yimaadeen maanta xildhibaanada golaha wakiilada Soomaaliland markii uu warbixin ka siiyey wasiirka wasaaraddaasi. Qaabka iyo nooc u yahay heshiiskaasi ayaa xildhibaan Maxamed Faarax Qabille iyo xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Soomaaliland iyo xildhibaano kale waxay si adag u naqdiyeen warbixintaasi uu soo jeediyey wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah. Xildhibaanadaasi oo ka hadlayana waxay yidhaahdeen waa dastuurjelin ay gashay ama hay tirisan ay gashay xukuumaddii hore, talina haddii xulfigii ku sii jirto iyaduna hay tirisankii bay gashay. Arrinkaasina waa arrin dastuurkeenna iyo cadaawadda qarankeenna u abuuraya halisku ah. Sidaa daraaddeed waxaa xaalku imanaya meeryaha caalamka ama mantaqada geeska Afrika ama Aljasiira iyo meeryihii waaweynaa caalamiga ahaa ama galafka. Waxa maanta inoo meel maray golayaasha ayaa ansixiyey heshiiskaas. Wuxuu ka xunan yahay xukuumadda oo iyaduna meelmeeshay ku rogtay golayaashii wixii aana iyaga laftooda hubsiinada sameyn. Waa arrin keeni kara waxaynu ogeen free zone-ka hore berbera lahayd in xukuumadii hore baabiyeen oo xukuumaddii ugu dambeysay kulmiye baabisay waxbana aanay ka jirin. Halkuu ku yaalaa free zone-ka 200 kilomitir ee aad sheegtay, heshiiskaasa free zone-ka iyo dowladda Imaaraadku ay wada gashay maxaad uga horkeen weyday golaha? Waamaanraxiim maanta golaha wakiilada sida aad u aragtaan waxaa la keenay dhowr wasiir baan oo keenay. Waxaa jirta wasiirada su'aalihii la weydiiyey jawaabtii laga rabay may keenin, muran bay keenan odhanaya wax walba sida wasiir uu yahay ayaa maogalahay. Waxaa weeye haddii heshiis ama qashaan heshiis la heshiiyey ama qashaan heshiis waxa weeye heshiis labada gruub ee heshiiyey asxaaxeen kaasaa heshiisa wixiina loo keenay berigii hore annagu ansixinay. Si kastaba aanu ansixinay waa la ogaasiyey lagu ansixiyey wuxuu waraaq aan saxiixba lahayn, waraaq saxiixan oo lagu heshiiyey oo shirkadda Liibi Wool gashay iyo Mareyk iyo Itoobiyaanka iyo Soomaaliland ay gashay oo saxiix ku yaallo. Taas ayaa heshiis la yidhahda. Golahu taasu doonaya, taasaa laga warwareegayaa. Madmadow baa ku jira, waxaanan garanayn baa ku jira, wax la qarinayaa ku jira, waxaan dadka iyo golaha in la tuso. Khalid Yuusuf Xasan, Fantastic Somnius TV, Hargeysa.